waxaa maanta furmaya qeybo badan oo kamida masaajiddada u k gaar ahaan magaalada london oo muddo ku dhaw afar bilood xirnaa sababal xiriir xanuunka cronrwaxayu furmayaan qaab markaas masaajiddada qaar ayaa dhameystiray waxyaablaga rabaye xagga caafimaadka ah o qaarkood furmaya qaar kalea waxa fumayaan maalmaha soo socda ilaaiy talaadada ila arbacada isbuuc soosocda waxaan laga rabaa ina raacaan amaro iyo sharciyo dowladu a soo rogta dowlada u k kuwaasoo markaasi ah hanaanka badqabka si cudurka aan weli dladuheeas wadanka ka bixin sauaafi atamaxay tahay marka waxyaabaha laga doonayo dadka masaajidda imanaya maadaama xanuunka weli uu jiro si looga taadiroinanuunwaxaa jira shuruudo adag oo dowladu soo saartay oo ay tahay ina qaataan dhammaanba masaajidada waxaa kamid a in salaada marka ka dhiman tahay toban daqiiqo masaajidka la furo

mar kale dukad hore ayaa laga baxayaa casharo a la akran jira masaajidka quraan ay l akrisan jira kitaabka masaajida yaal lama ogola in la taabto sidoo ale dadna isislaamaan ama gamaliy lama olabtdhowre sidee muslimiintu u arkaan in mar kale masaajiddada ay ku dukadaan kadidhowr bilood guudahaan dadka muslimiinta way ku faraxsan yin orta in masaajiddadii la furo sababto ah masaajida waa xirnaayeen afar bilood

حد الحري كدي مرك عيور ككرانا هو كروك عين أدي مسيك سوحة محمد محمود دوري أو فلسطين أحمد إيمان